بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، وحن كسو جنة دروستي ينوسو سعتي كساب سنايد بشا بركي سنة رمضان حلقات كو آدن يا مدروس كو آدن ومبشا كاقاها لينو أحكام تيدا يا فضل تيدا يا محوها عبادة تيدا iyo waxa la wixii bishaas ku yimaado dhana wax kaama oo bishaas soonka ama ramadaanka gudhiisa ku jirta anagu soo gaarnay xalqadii 13aad ama darsigii 13aad oo ka mid ah duruusta ay noo socotay ku saabsanayd majalis shahr ramadaan kulamada iyo fadhiyada bisha ramadaanka gudheeda درسي 13aad wuxuu ku saabsan yahay fi aadabi qiraa'ati alquraan aadabta laga rabo qofka quraanka akhrinaya inuu quraanka uu ku akhriyo quraanka akhriskiisu fadli gaara iyo wuxuu leeyahay arimo badan oo wuxuu ahay Alla subhanahu wa ta'ala uu cadeeyay ayda quraanka kariimka uu Ilaahay kalaamkiisa yahay subhanahu wa ta'ala na laguna adoonsado akhritaankiisi waqti walba ii saacad walba inuu qofkii akhriyo isla markaana uu waliba ku dhaqmo oo ku camal falo ayaa haddana si gaar ah bishan barakeysanay ramadaanka looga baahanyahay qofka inuu si gaar ah u akhriyo oo uu la socdo maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala quraankiisii xuskii uu yahay Alla subxaana wa tacaala uu ku xusayay inuu qofkii aad iyo aad ugu tadabburo ayaa la rabaa quraanka kariimka Alla ayaa soo dejiyay subxaana wa tacaala bisha ramadaanka gudaheeda ayuuna soo degay ayadoo waliba fadliga iyo qiimaha bisha ramadaanka ay leedahay ay ugu muhiimsan tahay in quraanka kariimka uu soo degay bishan barakeysan ee ramadaanka gudaheeda sida Alla subxaana wa tacaala quraankiisa ku yiri inna anzalnaahu fi laylatil qadr wama adraaka ma laylatul qadr laylatul qadri khayru min alf shahr shahru ramadaan alladhi unzila fihi alquraanu hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhuda walfurqaan marka bishaas qiimiga ay leedahay ayay ka mid tahay inuu soo degay quraanka kariimka ilaahay subxaana wa tacaala magacyo fara badan iyo awsaaf fara badan ayuu u sameeyay waxaa ka mid ah inuu quraanka marka koowaad uu yahay hudan linnaas mid dadka hanuuniya ama ku toosiya tubta toosan ee wadada toosan ku hagaajiyo ku toosiya inuu yahay ayaa ka mid ah wabayinaati min alhuda walfurqaan inuu yahay kuwa sidoo kale cadcad oo muxuu ahaayey wax kala saaray wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu yahay dhikri xasuus laanu qofku markuu akhriyo wuxuu xasuusinayaa aakhiradiisii dambe qiyaamihii ayuu qur-aanka ka sheekaynayaa wixii ka dhici lahaa jannada iyo naarta ayuu ka sheekaynayaa siraadkii ayaa laga hadlayaa marka waa dhikri waaye xasuusin inuu ku xasuusiyo wixii hore lasoo dhaafay iyo wax ka horeeyo labadaba sida Alla subxaana wa tacaala uu yiri dhalika natluuhu calayka min aayaati والذكر الحكيم سيدو قال القرآن الكريم وحالا قلت المامي إنو يهي برهان حجو وقفكي أقول نقونا يمد مقراتي أما هكو مقرفرو أما ذي هكو مركفره كما في قوله تعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام آيدك لو حيهيت قوله تعالى يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا مركا وا يفتين مرنا وا حجو والله سبحانه وتعالى هو وحول بكو عدينا وحا كلا قران كلا تمام انه يحي تفصيل انه كلا سارو احكامته ايا لو تلمام طيب قران الكريم كا الله سبحانه وتعالى ايا بلان قاداي او كفاله قاداي انه يلالينه حفظيسي اي الهالنتيسي لا حفظيو كتبه دي كو ري كتاب قران الكريم كا اي سو دغاي سدا توراد iyo injiil iyo zabuur Alla subxaana wa tacaala ma uu ballan qaadin mana uu kafaalo qaadin xifitaankeedii walidaalika culimadii axbaarta ahaa ee loo wakiish ayaa ku cayaaray qaar taxriifiyay maanta waxba lagama hayo oo si fiican u soo aroray baynama laakiin kitaabka qur-aanka kariimka uu sugan yahay oo muxuu ahaayey uu maanta yaallo Alla subxaana wa tacaala ayaa kafaalo qaadin fi qawli tacaala inna naxnu nazalna dhikra wayna lahu lxaafidun annaga dhikrigaa soo dejinay kuguna soo dejinay annaga ayaana xifidinayna macnaheedii
ilaalinayna ayuu Alle yiri subxaanahu wa ta'ala. Sidaas daraaddeed qur-aanka awsaaftaasi tilmaamahaas farada badan ayuu leeyahay. Waxaa kaloo qur-aanka awsaaftiisii tilmaamihiisa ka mid ah qur-aanka kariimkana Alla uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid caddeeya, wax walba kala caddeeya, oo wuxuu kala caddeynayaa xaqii iyo baadilkii, iimaankii iyo kufrigii, nifaaqii iyo ikhlaaskii, jannadii iyo naartii, wacdigii iyo wiciidkii, wax walba ayuu qur-aankii kala caddeynayaa oo kala saaraya. Kama fii qowli tacaala wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Wuxuu Alla subxaana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati anna lahum ajran kabiira. Marka qur-aanka kariimka oo awsaaftaas iyo tilmaamaha badan aan sheegnay leh, qofka akhrinaya waxaa looga baahan yahay aadaab ay muhiim tahay inuu macnaha qofka u ilaaliyo. Aadaabtaas qof marku qur-aanka akhrinayo, hadday tahay tadaburkiisii iyo hadday tahay khushuuciisiiba, waxaa ugu horreeya qofka muuminka ah ama muslimka ee qur-aanka kariimka akhrinaya looga baahan yahay sifad u horreysa waxaa weeye ikhlaasu niyati lillaahi tacaala. In qur-aanka aanad akhrinaysa aad Alla subxaana wa tacaala niyadda u barax tirto, inaanay jirin wax kaloo dan ah ama wax kaloo kugu hareereysan oo qur-aanka akhrintiisa aad ka wadato. Ikhlaasku waa inaad Alla dartii qur-aanka aad u akhrinayso, adigoo thawaab ka sugaya Alla subxaana wa tacaala, ajirna ka rabo. Uusan noqon qur-aanka akhritaankiisii mid aad mathalanba ku raadinayso kasbi oo kale, sida qofkii uu xanuunsado lagu akhriyo balse si xoogaa aad lacag ugu hesho, ama aad muxuu ahaayey qof xanuun qaba iyo danta kaliya aad u akhrinayso inay tahay in aad qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ajri thawaab ugu raadinayso. Maxaa yeelay waa cibaado, cibaadana say u dhan tahayba waxaa shardi ah qofka intaanu gelin ka hor inuu muxuu ahaayey Alla subxaana wa tacaala dartii cibaadaas uu u niyeysto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala facbudillaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay caabud adigoo cibaadadii Alla subxaana wa tacaala keligii u kaliyeelay. Marka sidaas daraaddeed cibaado kasta oo qofka uu sameynayo labada shardi ayay leedahay. Shardiga u horeyna waa alikhlaas, niyad kaa tahay. Shardiga labaadna waxa weeye waa mutaabacatu maa jaa'a bihi rasuul sallallahu calayhi wasallam. Marka qur-aanka akhriskiisa waxa ugu horreeya, sifada ugu horreysa waxay tahay inuu qofkii uu ikhlaas ay ka tahay dan kale uusan ka lahayn. Wuxuu nabigu xadiis ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iqra'u alqur'aana wabtaguu bihi wajha allaahi caza wajalla, qur-aanka akhriya akhritaankiisana Alla subxaana wa tacaala wejigiisa ku raadiya. Qur-aanku ma noqon karo wax takasub ahaan loogu shaqaysto, qur-aanku wax xirfad oo lagu shaqaysto oo qofka uu noloshiisa ka raadiyo ma aha. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun iyo xasuusin iyo dikri ay ugu talagalay. Marka inuu qofkii intuu meel furto oo qur-aankaas uu shaqo ka dhigto oo irsaaqadiisii ku raadiyo oo wixiisii ku raadiyo, ikhlaaska meesha ka baxaya, ikhlaaskii ayaa meesha ka baxaya, oo wixii wuxuu noqonayaa lacagun ku hel ama adduunyo ku hel ama caruurtaada ku biiro. Way bannaantahay xaaraan baa qofka xanuunsan in lagu akhriyo, qofka jiran in lagu akhriyo, dadka xanuunada kale gaarka aqaabo jinniga iyo wax lamidka in lagu akhriyo. Allana subxaana wa tacaala u badan tahay in lagu saaro, laakiin inaysan noqon hadaf uu qofkii qur-aankii uu akhrinayo oo keliya aad kasbi ku heshid ama aad nool ku heshid ama xirfad ay noqoto qofkii uu ku shaqaystaba, taas ayaan habooneyn. Marka wuxuu nabigu yihi calayhi salaam, iqra'u alqur'aana wabtaguu bihi wajha allaahi caza wajalla min qabli an yaatiya yawmun min qabli an yaatiya qawmun yuqiimuunahu iqaamata alqidxa yatacajaluunahu walaa yataajaluunahu. Xadiidka axmed ayaa wariyey, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xadiidun xasan, sidoo kale albaanina wuu saxiyeelay kitaabkiisa ama silsiladiisa silsilat alaxaadiis asaxiixa. Marka nabigu wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, qur-aanka akhriya Alla wejigiisana ku raadiya, inta aysan imaanin qolo qur-aanka tootoosisa, qur-aanka sida weelka ama muxuu ahaayey loo tootoosiyey ama leebka kale u hagaajinaya u toosinaya tajwiidkiisa wixiisii, ayagoo adduunka wax uga raadinayo laakiin aan aakhira waxba uga raadinayn, adduunkaliina wax ku helu rabaa. Yatacajaluuna macnaheeda waxa waaye in wixii nafci ahaa ama kasbi ahaa uu adduunka ku helo ayuu rabaa, oo xirfad buu yahayba. Marka ikhlaaska ayaa ugu horreeya. Aadaabta kale ee qur-aanka qofka laga rabo waxaa waaye
إن القرآن كبرك أخرنا يسوع وإن قلبي قادي هي مسكح هذه يدرين كذي أيوة الجوعان هذا القرآن كأخرنا هذه هو مغن جير كذين أول جوا مسكح هذه أي ملك لكم مغن تهوينا عن آخر محيي الله سبحانه أخرنا سوى كلام كإله إله إن هذا الكلام كسي آخر سوء ذو سوء جود هذا مسكح هذا ملك لكم مغناطه هذه محنة ذي وحوي الدنيا حاجة كاملة أم وح قال أمرك كم مهم سن أي وقف يكون مشغول سن أي وكسي جيدا لك وحيو بعنته إنه قف كي أو تدبر ليه ماذا أو كآخر مركا وإنه القرآن كآخر أن يقرأ بقلب حاضر إنه كآخر قلب جوجة أو حاضرة مركا وحال ربع إنه لكن حاضر كسر هذا الكتاب القرآن كله صباح يا مسك حد يصير ميل كريجرتا قرب أبو صلاة نحده ذي حتى سوى كجرو أيو تلفون كوسو دعيا تلفون كله صباح يا لمركي وقرنا يا سايلنتي وسارا يا دي مركز مسكح دي سقف كواتكت وانا قف مركو صلاة دي كجر وقف إلهي اللي مناجوني والله سبحانه وتعالى الله خضاب والله الله يأيو كده جيه قال لي مركز عدل لحد ليس عدد كسي مشغوش بناء عدنك وقال عدت مركز القف لحد ليس أصلا شاك قول هذا القف كالكوسي جيسيته أما معلنك حساد كوده يفصلك أي عشر كي يسوق وضعت من حقا فيريس أما حقا كالات أكت أما قف أسكال الله شاكيسات وقوح ناغا فما بالك الله سبحانه وتعالى كلام كيس قفك أخرنا يا أما صلاة دي كجر الله خشوع يا هذا الموبايل كيسي إيه محوا يقارن كيسي إيه تلفون صار لعيد من هذا كم شغل سن مركا قرآنكو وأين قفك مسكح حقوق قابله أو كوت دبرايو وح أخرنا وفهمايو خشوع والله ما نايو وجو جاس وقرآنك كهذا هذي وأخرنا آيات كهذا يس عذابك آيات كهذا يس منافقين تنصف ذي آيات كهذا يس وعيدك آخر يجري aayad ka hadlay sifaadka muuminiinka inuu jawiga ku dhex jiro oo qalbigiisa ku haya ayaa loo baahan yahay aadabta tilaawada quraanka waxa ka mid ah qofka quraanka akhriyaya looga baahan yahay waxa ka mid ah an yaqra ala dhahara waa in qofka marka uu quraanka akhriyo uu dhahara qabo waa inuu macnaha uu weeyso qabo dhahara san noqoto dhaharadii muxuu ahaa xadalkii asgharka ahaa ama ha noqoto xadalkii akbarka ah ki weyna akbarka waa inuu janaabadii ka qobaysto دو جنابه لها أسوأ جنابه قبو صوت وسوين وكو قبيسته أو ظاهر هذا أن بيها كو قبيسته هذه بيها يالان أما محوة هاي التيامم يقبقبها يستعماله إيو إنو ويسا قبا لباسو كتاب قرآن كو أخرين كرا قفكم مركا إنو كتاب قرآن كو لك لابو حاما وأخريو إساقو آنان ظاهر هاي أما جنابه قبين جنابه قبا أما محوة هاي آنان ويسا قبين لما أقرأ محايا لي قرآن كينا الأخرساي هذا ظاهر على آخر الساعة وحي كم تأي القرآن كريم كوينينتيس من تعليم الله عز وجل إلى كلام كسيب على آخر الساعة معها واحد آخر الساعة بوق عربي معها بوق أقرب محوا هاي شخص بيرنا معها وأدب كي قصوين كحلا يا معها واحد آخر الساعة بوق فلسفة عرما واحد آخر الساعة أو سد بوقك تأي القرآن أفلاطون إيه محوا أرسطوطل يوحى لهم إذا واحد آخر الساعة وكلام الله عز وجل إلى هذا الكسيوي marka inaad weynayso oo daahiraato oo weysa qabato weysa qabta ayaa ayaa aad iyo aad muhiim ah ama muxuu ahaay waajib tayib marka qofku waa inuu daahir yahay oo akhriya marka uu weysaysto kadib ayuuna muxuu ahaa waliba uu akhrinaya tayib qof marka uu weysa qabin macnaheedu waxa way ma akhrin karo daahardi waxa la mid ah gabadhii hadii ay دمكي حيلك أما ديجي عاد أي قبته أما ديجي النفاس كأي قبته إذا نصاص كل كتاب القرآن كأين يتابته أما أي آخرسه أيضا لما أقوله كتاب القرآن كأين آخرسه لما أقوله ولو بعض الفقهاء المعاصرين أي لهن ويخرن كرتا محوها هاي لكن كتاب القرآن كأي تابن كني لما أقوله مركب ظهارة أي كمية هاي أدبت لو آخرني مركب بدي عاد قبتي أما محوها قبتي إن يسمى القرآن كريم كحل قاس يكون جرته أنا آخرين القرآن كأدابتيس يحترم كيس يقدرنتيس وحكم ذا الله يقرأ القرآن الله يقرأ القرآن في الأماكن المستقذرة ما لها متقنع الغدة ذي وسخ ذا إيو ما لها الغدة ذي أسك جا إيو ما لها قشين قب كا إيو إن القرآن كريم إن تلا فريست الو آخريو القرآن كي وحيوته إهانو القرآن كأياد متقنع إهانة يستان ليس يأته أما الغدة الآخرية حمام كده حديث القرآن كنا كله آخريو ويجينا كومس خش على حياتك كلها حقرس ما لا ما أقوله طيب أفكار كحرس وحال الله مذا
dad baa moobaylka ay wataan moobaylka jeebka ugu jira wuxuu saarnayaa marka uu soo dhacay wuxuu saarnayaa aayad quraan tilaawa u saaranba oo ku soo dhacaaba ama tilaawada maxamed khaliil xusari ama tilaawada sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi ama tilaawada cabdilbaasid iyo minshaawi iyo sudaysi shureen qur-aankii akhriskiisii ayaa ugu duuban kaasuu saartay musqushii buu la gelaya telefoonkii marka musqusha kula soo dhacdhaca telefoonka oo qur-aankii la akhrinay waa aadaab aan laga wanaagsanyahay in meel xamaama oo aan nadiif ahayn oo weliba ay soo aroortay xataa qofka marka uu gelayo inay malaa'igtii xataa ay ka harayso labadii marag ee garbaha saarnaa kii xasanaadka qoraayay iyo kii sayi-aadka qoraayayba saacaddaa lama joogaan marka sidaas saxdaa waxay tahay qofka musqusha markuu gelayo telefoonka inuu ka tago oo reebo haddiiba uu ugu dhex jira kitaab qur-aan aad mobaylka ku dhex wadato inaad mobaylkii kitaab qur-aan ah dad baa ugu dhex jira mobaylka lagu qaataa oo lagu dhex akrin karaa inaad mataqaanaa iyo midkan kaleentee yar aadan la dhex gelin xamaamka adoo ilaalinaya karaamada iyo muxuu ahay iyo qadarinta iyo sharafta kitaabka qur-aanka uu leeyahay iyo halana aana dhigin inaadan musqusha la gelin in haddii kugu duuman yahay cod ama duco ah ama adkaara ama muxuu ahay qur-aanka kariimka ah akhriskiisa ah inaadan sidoo kale aadan musqusha la dhex gelin oo uusan kugu soo dhicin musqushii dhexdeeda adiga oo muxuu ahay qur-aanka kariimka ah adoo musqushii ku dhex jiro xaajidaadii gudanayo ayadana sidaas oo kale aadaabta iyo muxuu ahay ixtiraamka qur-aanka kariimka ka mid maha dayib haddii marka lagaa nahiyo aysan bannaanin adiga inaad qur-aankii akhriso waxaa la mid ah inaad qur-aankii akhriskiisii kugu jiray mobaylka aada musqushii la gasho kadibna uu musqusha dhexdeedii uu telefoonkii kugu soo dhaco isagoo akhriskiisii aadaabta wanaagsan in la ilaaliya ay muhiimka tahay waxaa ka mid marka qur-aanka la akhrinayo an yastaciida billaahi min ashaydaani rajiim intaadan qur-aanka kariimka bilaabin akhriskiisa inaad isticaadada ku bilowdo acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aada tidhaahdo kadibna bismillahi raxiim haddii qur-aanka aad ka bilaabayso suuradda awalkeed aad ka bilaabayso acuudu billaahi min ashaydaani rajiim bismillaahi raxmaani raxiim haddii aad ka bilaabayso aayad suuradda bartankeeda ku dhex jirtana inaad acuudu billahi rajiim tidhaahdo kadibna aad aayadda aad horey uga xujiso taa iyaduna sidoo kale waa waajib sida alla uu leeyahy subxaanahu watacaala faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani rajiim suuratu naxl aayadda sagaashaniyo-sideedaad marka qur-aankii hadaad akhrinayso ka magangal shaydaankii sidaa uga magangal basmalada marka ama bismillahi raxmaani raxiim iyadu ma qur-aankii suuradday ka mid tahay mise ka mid maaha basmalada haddii qofka uu ka bilaabayo suuradda awalkeeda hadduu ka bilaabayo waa bismillahi raxmaani raxiim hadduu laakiin suuradda dhexbartankeeda uu akhriska ka bilaabayo markaas basmalo inuu ku bilaabo ma aha looma baahna ee keliya acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ayuu leeyahay kadibna wuxuu ku xijinayaa muxuu ahay akhritaankeedii ee qur-aanka kariimka aadaabta uu leeyay waxaa ka mid ah in uu qofku ku dadaalo an yuxsina sawtahu bilqur'aani alkariim inuu muxuu ahay uu codkiisa uu hagaajiyo uu wanaajiyo oo macnaha waxaa weeye tajwiidkii iyo akhriskiisii uu ilaaliyo oo weliba uu xoogaa ku tado oo aayaddii uu istaajiyo lafdi lafdi ahaa inuu aayad aayad u akhriyo oo uu ku joogsado aanu dedejin qur-aankii bubsisna aanu ku akhrin ayaa loo baahan yahay saxiixeynka bukhaari muslim waxaa kusoo arooray abu hureyra uu nabiga ka warinayaa radia allahu canhu in nabiga uu yidhi calayhi isalatu wasalaam maa adina allahu lishay-in ay mastamaca lishay-in kamaa adina linabiyin xasani sawti yataqannaa bilqur'aani yahjuru bihi ilaahay uma idmin ama uma fasaxin qof sida ugu fasaxay oo kale nabi ugu fasaxay nabi nabiyadiisa ka mid ah oo qur-aanka akhrinaayo oo codkiisu macaan yahay oo kor u qaadayo weliba isagoo qur-aankii ku maaragtay ku qurxinayo codkiisii oo taqanni ku sameynay marka in qofka uu akhriyo tajwiidna ku akhriyo dadka qaarkood takalluf ayaa ku jira inuu iska raarraadiyo markuu akhrinayo sudaysi ama shurayim ama akhrinayo kale iyo takallufkaas looma baahna laakiin adoo axkaamtii ilaalinaya tajwiidka ahayd ee axkaama tajwiidka ku saabsan ilaalinaya axkaamteedii inaad qur-aankii akhrisid xaraf kastan aad xaqiisii siisid qunna hadday ahayd iyo hadday ahayd muxuu ahay ood meesha loogu talagay aad ku akhrisid ayaa loo baahan yahay dayib qur-aanka marka sidaas ayuu u akhrinayaa inuu weliba xoogaa uu qiradii kor u qaado oo uu ismaqashiisiiyo
ayaa muxuu aad iyo aad loogu baahan yahay. Haddii se xaaladaha qaarkood uu qof la joogo uu agtiisa hurdo oo muxuu ahaayey uu qur-aankii akhriskiisii dhibsanayo, markaas waa inuu xoogaa qiradii uu hoos u dhigo. Annagoo dhammaystiri doona xalqada soo socota hadduu ilaah yiraahdo. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه.